en aqoonta xiyaarta isna qaanay ka qoro sheego ku dhaawo wajiga ay ka dareemaan inaana waxba hayn kana oo saaxiib ayna sheekha ma soo dhigo ma ku dhaca wajiga waxa ka muuqato sama iyo marka dibaad ugu waxa ku dhigo waa iyo gabadhii iyo aruurti waa waxba ma hayaana waa siir weeyaan wuxuu ugu soo siiyay khubus oo fiirsada ama waxa uu taqaanaa sawij yaraa lagu laabay shay yar halwad yar gudaha loo geliyay wuxuu dadantii ma carroon sir caruurtii aad siisa waxa iga hortimi gabadh ilmo yar gacanta haysa markaasaa waxay aragtay inaan gacanta hoosta wax ku qarinayo waxay tiri waan arkaa alaabtaada hayso waa khubus yar ilmahan aan gacanta hayo ma arkaa aan kaaga waxna waa agoon intaasoo cishana waxba ma cunin maanta maad ka ducaysana intaa maad siin anna kuwaygiiba hadda iga dambeeyo iyaguba aanay magaran aanka waxba dhaamin markaa markii ku tiri aabba ma leh ayaan marna intii eegaagu uhi marna ilmi dadu waa iska siibu marka sii gabadhi ilmaa ka soo daadatay agoon tahay ilmi yaraana intuu qoslay buxumay dadana waa iskaga dhaqaa ninkii soo siiyey saawijka laftiisii ayaa igu ilaa maanta ninbaa ku diidiy oniyo tiri onkaas muxuu ah waa nin aanaan garanayno magaalada.